ciidamadii qarankaaa faafiyey shacabkii baa faafiyey waxaa waeye golihii wakiilada dhegaha looga addimay waxaa suurto gashay inuu iscasilo iscasilaa deg degana ku dhawaaqo ninkii musharaxa ahaa cali xaamud jibriil ninkii saamaynta badan lahaa ee aad looga baqayay inuu culays ku noqdo dibu doorashada ama doorashada halgamaa faraton waa uu tanaasulay war farxad la weeye xalay intaynu jiifnaa warqadi soo dhacday ama hadlay ninkii cali xaamud jibriil ahaa laakiin wuxuu canaan kala duldhacay maxamed abiib xildhibaan ooyaaye iyo raggii badnaa maxamed abiib waxa uu ka mid yahay ragga doortay inaan sool somalilan laga jirin waxaa la kala dooranayey kala go'a somalilan iyo midnimada somalilan dadku jihay wada raaceen golihii wakiiladu na jihay aadeen maadaama shacabkaas birito ay cod weydiisanayaan waan dul istaagi doonaa mahadcelinta ayaana halkan ka maqnaa doonin waxaa codsanayaa in muuqaalkan like la saaro lasii sheer gareeyo oo meel fog la gaarsiiyo mar walboona hadalno hadalkeena waad qaadaan aad baa u mahadsantihiin xaqiiqo production waxay u taagan tahay qancintiina waxay u taagan tahy cadowgiina inay idintusto waxay u taagantahay soosaarista waxyaabaha la ydinka qariyey macquul ma ahan inaan idinku fiirsanno kuwo saqhraamiin ah kuwo nolosha ka dhacay kuwo cabsan oo shiik iyo shariif dad weynihii somalilan ku xadgudbayo caayayo afla gaadaynayo damiirkeenu waa uinasiin waayo arrimaheen iyo howlaheen o dhan waxaan uga tegnay difaacidiina garabistaagga ciidamada qaranka somalilan ee cid walba qarnimada somalilan dal iyo dibadba uga doodeyso inaynu u heelinno inaynu dhahno hiro baa taa horey u soco dadka haldoorka ah inuu difaacna sharafta leh ee lagu xadgudbay sida hooyo adna aadan oo kale hooyadii qaranka somalilan gabadha yare qiimaha badan ee qadan qaran dadka ahlu kiramka ah ee kor in loo qaado mudan ayaanu mar walba halkaan sharaftoodii cerdigooda ka difaacna aad baa umahadsantihiin ninkii cali xaamud jibriil ahaa ee saamaynta badnaa ee maaragta aadka looga baqaya inuu yaasiin faratoon mudanaha qaranku mahdiyey ee hadda ka hor maaragtay lagu xadgudbay ee hadda ka hor looga heeliyey mid jib jira cabdirasaaq khaliif oon waxba ogeyn ee cuqdada ciilqaba ahaa cuqdadaysnaa in looga heeliy ama codkii faratoon la siin lahaa faratono nineteen ninety one qaranimada somaliland soo biloobay ee diiday in maaragtay jabhaduu ku biiro cabdirasaaq khaliif baa looga eexday waxaan xalay iri waxaad mudantihiin xildhibaanada baarlamaanku waxaa waajib idinku ah inaad dhahdaan raalli aho faratoonow qarankaa baad maaragtay dhiiggaada iyo waqtigaada iyo dhididkaada u soo hurtay xilal badan baad soo qabatay soomaalilandirnimadu qalbigaaday degtay raalli ahoo kursiga maanta qaado mawuxuu ahaa raalligelin kursiga in la siiyo faratoon waa sidaan u sheeg shacabkayga waa ay qaadeen waxaa weeye shacabkii oo dhan waa ay xanaaqeen nin walba xildhibaanka soo doortuu wacay waa lala wada xiriirey dhegaha looga addimay waxaa la yidhi birita haddaa cod noo doonan doontaan shacabka somalilan waxay shacabka kale soomaaliyeed kaga duwan yihiin codkooda awood leh iyagaa xukumo xildhibaanka xildhibaankii warkooda diido birita golaha wakiilada ma imaan doono maxaa yeele qofkii cod weeye for ointy fiv kuma imaadaan qabiil kuma imaadaan reero gaar kuma imaadaan shacabka codaynay warkay dhahaan shacabka inuu u dheganuglaado aaminsanyi haddii uusan u dheganuglaan birito meeshuu ka baxaya berito waxaweye ilba ilmo saari doonto waxaay doorteen golihii wakiilada waxay kala doorteen ama saacado kadib kala dooran doonaan boqolkiiba boqol waxaa weeye yaan loo baqin faraton inuu imaado waxaawy wayna dhiirogelinaysaarintaa xildhibaanadu waxay doorteen qarannimadii midnimada somalilan waxay diideen kala go-a somalilan iyo kala qaybinteeda yaasiin faraton markaa la doorto ninkii indha indha ahaa wuxuu yihi waxaanu ciidamado dhan sool baanu isugu tegi doonaabuuyii anaga ifaratoonkeena i jenaraal mahad cambaashe iyo annagoo iswadanaanu sool tegi doonaa anagaa xorayn doono horkici doonno ciidanka mhad ninkii indha indhayii golaha guurtida kamid a maantay xalay habeenimo intii la hordaayay xildhibaan cali xaamud jibriil waa uu iscasilay waa uu ka haray tartanka doorashada ninka aadka looga baqaya buu ahaa midkan qatar ah waxaweeye waa iska socdaa u mooyaane waxaweeye umaleemaayo inuu la tartami doono isagana saacadaha soo socdo ayuu iscasili doonaa lama joogi xilligii faratoon lala tartami lahaa lama joogi xilligii faratoon lala xifaaltami lahaa lama joogi xilligii xisbiyadu maaratay isbuusi lahaayeen o isriixi lahaayeen mujaahid faysal carawaraabe iyo raggaa badan waxaa weeye qiimaha leh dhammaantood intii badneyd waay tanaasuleen waxaa la aaday xisbigii ucid iyo waddani intii ka tirsaneyd iyo xisbiyada ururada ururada aan dhaha dhammaantood waxaa la wada aaday faratoon saacadaha soo socdo fagaaraha wacdara laga dhigi doonaa kalsoonida waa boqolkiiba boqol natiijadu waynu ku kalsoonnahay balanteyn waa faratoon iyo furumaha hore ee dagaalkoo la aado faratoon waa ninka isku hayo ciidamada qaranka iyo bulshadu isagu matalo waa nin kasoo bixi karo xilka uu maarinta qaadayo saacado kadib dhaartabaa u dhiman shacabkayga qiimaha lahow aad baa u mahadsantihiin fariinta inaad qaadeen inaad guri walba geliseen inaad golihii wakiilada dhegaha waxugu sheegteen inaadan ka yeelin in qarnimada somalilan lakala jaro aad baa uga mahadsantihiin milge imaamos baad leedihiin waad sharfan tihiin qarannimada somalilan sidaad uga dhiidhiseen ama u difaacdeen waxa weeye taariikhda ina xusi doonto waxaa weeye ciyaar ciyaar ma ahan dhiig baa loo soo huray tan waa loo soo halgemay rag baa qabri u galay rag baa xilligan farumaha ugu jiro dayaal in lagu dhaafiyo ma aha waa waajib muqadasa ilaalinta qarannimada dhul cir ii bad qarannimada somalilan cid walbo kusoo xadgudubto calankaa towxiidka waa ay jabaysaa sida siciidani u jabay sidii huwantii uusoo adeegsa u jabeen sida argagixisada u jabtay cid walbay somalilan ku duusho saasay u jabi doontaa waa bilaa shaki cabsila'ahana somaliland waa qaran madax banaan waa qaran jiro waxaan rajaynanaa qoonsigeeda inay hesho waxa weye sool waa somalilan somalilan soolka maqantahna somalilan ma noqon karto qaran madax banaan